mudana xil dhiban hadda siyaasadii dalka maxaa ogaalka kala socotaa arintan xisbiyada ay hadalada isku tuurayaan maadaama dalka abaar ka taagan tahay iyada maxaa saaka aad ka oran lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baan kugu mahadnaqayay duris saa duris maayn magacaaga aad iyo aad baan kugu salaamay inkastoo aad mar walba adigu wacdiga iyo waqtiga la socoto aad iyo aad baan kugu ammaanayaa aynu ku iska waraysano mar walba waqtigu iyo waxa jira horta waxaan u arkayaa nasiib darro xisbiyada isu maraya horta nimankuwa madaxweyneyaal bay labaduba yihiin oo ay maanta u kaambay garaynayaan oo isu diyaarinayaan dulqaadkii midna ma jiro mar haddaan dulqaad madaxweyne lahayn oo aanu ahayn wax waxa weeye hadal wax kaga jiraan waxaan leeyahay muuse biixi xusbiga xaaki kaa tahay madaxweynihii mustaqbal kaa tahay war dulqaado dee dul yeelo dul yeelo oo dowladda hawsheeda u daa horta dowladda tan hawsha dowladdaa maanta ku shuqul leh hadday maxkamad saarayso iyo hadday wax odhanayso iyo haddii ay kala hadlayso dee dowladdii weli adigu xusbulxaakim baa tahay markaad adigu timaado waqtigaad timaado dee adiga akuu ahaato marka waxaan leeyahay muuse biixi waar dulqaad qaado guddoomiyaha xisbiga wadani wadani ee isla markaa musharaxa madaxweynahana waxa weeye daar haddaad liishaada la sheego maceeba rag waaweyn baa kula socda oo nooc walba leh oo weligood 20-kii sannadoode somalilan jireenba musbaar ku hayay haddii lagaa ursaday dadkaa oo raggaa lagaa ursaday maceebaad leedahay soo adigu adigu soo qolkaagii maad soo gelin soo xusbigaagii maad soo gelin 20-kii sannadoode somalilan jirtaba musbaar buu ku hayay ila buuba oo meel walba dhigay iminkana markii uu gidaarka soo taabtay maynakuina ku dhex waaqo de horta adiga ceeb maad lihide raggaasaa lagugu arkaya haddaba raggaaga u fiirso oo arag adiguna dulqaad yeelo waan ku leeyahay guddoomiye isla madaxweyne adiguna mustaqbalkaad adna wax sugaysaa horta maydaan dad inay abaari jirta maydaan ogey ma dhiishiinaa garoodhay labadiina wadaba garoodhay waa garoodhay haddaa ogtihiin dadkiiniiyo dadkiina halkay marayaan xagga dhibaatada ku jirta haddaa ogtihiin madaxweynaba maad doonateen waad gacan qaban lahayd oo waad tabataabin lahayd dad iyo duuyaba kama jiraan waa dhammaad marka waxaan idin leeyahay waa dadkiina u tura oo isla yaabo musharaxnimadan ka tanaasila haddaa doonaysaan waqtigeeda iyo saacaddeeda ka noqoto waa dadkii baynu sababixinayna oo ilaalinayna liishniini ayaa garoodhay garoodhay dee garoodhay oo kayd baa idi haysataan dee dadkii kayd ma haysto waa labadiina nina isku baala xoogtamaya dee dadkaa luminina oo arbushina oo waxaynina oo dadkiina eegta oo dadkiina sidu maanta wuxuu ku jiro eeg soo maad fahmin maanta ma maalinaad madaxweynaha doonataaba waryaa war madaxweynaha doonan berri maxaad u qaban kartaa maxaad samayn kartaa markaad madaxweyne noqoto ay abaarta habeenkii hortaagan tahay dadka maxaad odhan doontaa waar isla yaab oo xishooda oo u tur dadkiina iyo dadnimadeena waar dabadana warkiina wuu baxay warkana wuu baxay war warkaa dabadda u baxay labadii nin madaxweyne ee mustaqbalka doonayay haddaa yooyotaantaan soo ceeb maa waar isla yaabood isu tanaasila oo hadalka si maaxay de faysal baabay dildaaba faysal maba hadlo iminka abaartu abaar faysal waa kaa iminka abaarta ku dhex jira ee aan afka joog ka odhan waar saa faysal afkiina tosho war dadkuna caawin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waatay taawaday halkaas waxaa xildhibaan cabdiraxmaan cismaan shaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland.